هدي إن بدن مستقبلك كهلابا يهور نانت دايعنا ذين ما أنت ويسوى ذي شيء ذا تليرت وقتك هيسكلم منين هويو حافظ الدامي أدمي دك عن لباح مجال ده هرجيس وحلقه خبطة كل عم بلارون ويسكوي مادين عقويانك دليردا وحجرتك هوانك يسرادين تحافظ الدامي وجدد كلان كاسا يا دارنا شا انت جديدا يسودو كلا قدامي ها هرمرت دليردا حافظ الدامي تاسو اي دورتين دليردا حافظ داسي inti kulan kaasi socdayna wax laga jeediyay hadal kala duwan oo lagu dhirigelinayo dhalinyarada xaafada Daami dhalinyarta waxa leeyahay waxayni dardaarmaya guud ahaanba Allah subhanahu wa ta'ala absidis waxyaaba marka maanta aad ku buuxa ee meel walba maanta dhooban ee loo yaqaan daraagiska inaan marka ka badbaadno ayaan insha Allah ta'ala rajaynaya maanta waxaanu soo dhaweynaynaa munaasabad qalwa maadaama dhalinyarada xaafada tihiin sida xaafada isbeddel uga boqan lahaa أنا قدومي حافظ دلاليردو وما مني حمسة لبده حمسة حمسة ده في حمسة شيرو في حافظ اسمه دلوقتي موصل هايان. واحد أركان هل كان حافظ لجوش هاي قدومي هاي سبورتس كا دلاليردو حافظ دامي نينكاس أو دلاليردو حافظ كم إذا وقدومي هاي الله دورتي إسقى واحد لا ياي كل waaninka xilwi la saaray ilaahay ku soo xilkaas dhalinyarta xaafada idinkuna nafiina adagaajisaan waxaad ku hagaajinaysaana ay noqoto cibaadada ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka gudi ahaan wanaag fariis iyo xumaan reebista aad iyo aad ayaan soo dhaweynayna waana dhalinyarta loo baahnaa in la helo marka waxa weeyaan dhalinyar isku xiran oo waxa weeyaan danahooga maanta waxa weeyaan aad uga fikira waayo dhalinyarta xaafadu maanta may lahayn meel loogu soo hagaago sultaanku uu dadaalay ilaahay khayr ha siiyo markuu waxa weeyaan juhdigan iyo dadaalkan bilaabay marka waxaan anagu message u mandirayaa oo ah yaanu suufiyaa in abu sultaanku barnaamijka badan ka kicine albaab kasto dawladdu leedahay asxaabtu qaranku leedahay macduulada hoos dawladdu saarkiisa leedahay إن الباب استقر عصيد هملاذا ما أنتوا نابط على جاك عينك الباب صدر جوا السوق بهاي إن الله قرعه إن واحد شراء وسرد عيارات شمر السماء لا يسموه تسكا كل دقمة شراء تدامي عدي مع السيك سيستم كيف عيار شرنا شو بمر وبكم مغنا شري في بدأ عقده ما كان واحد كلام اللي جاي يجيب ما أنت بسبوت سكرين البوت في هاي ودكتين ودك السماء اللي أنا واحد وادي وصفاء في وحوي المخدرات كا سيب حافظها قار مكان لي أنا وقصوا فافيا حافظ إن أنا سيدا نقول شغلنا هين علوم هذا يو سلاطين تا يو عيدا كا هيجا كينو أصلا نقول شغلنا هين با وين نكود إن شاء الله تعالى هدي إن بدن مستقبلك كهلا با يو هراء نانت دايع نادين ما أنت ويسوى ذي شيء أنت ليرت وقتك هيسكلم منين هويو تدال بدن بعد يسينكم عمل أولي نجرب شو dowladdi bay ni garab joogta culimadiinki bay ni garab jooga waxayni garab joogo hooyoyinki marka waxaan oran lahayn saasan isku duubanahay dhalinyaro oo isku duubnaano ayaan aad iyo aad ugu sheegayaa dhalinyarta xaafada maanta xaafadaas waxaan ugu socnaa maanta dadaalkeedu yahay maanta dhalinyartu maanta waxa weeye in maanta ay isku timid ee waxa weeye goon ay qaadatay ee hal noqotay koone ilaa koone anagoo ka kooban maanta 12 kooxood waxaan calaamad saarnay gudoomiye oo markii hore aan isku xubneyn aanba koox koox ambala walaal iskuulay jiray laakiin maanta markaan calaamad saarnay gudoomiye xamse waxaan anaga naga hadhay waxyaabo badan oo dagaalkii kamida xaafadeedan waa xaafad balaadhan waa xaafad isku kalsoon waa xaafad israacday ilaahay waxaanu garjeynayaa inay hanka ay wataan ilaahay ku guuleeyay kalmadan oranaya waxa weeye amniga inaan ku shaqeyno markii hore wixii xaafadeen soo galeenay inaan qabano booliska la shaqeyno dankiisa isaguna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada xaafada Daami ay u doorteen xilka gudoomiyaha dhalinyarada xaafada Daami insha Allah xirjinaya xilka maanta aanay doorteen inuu ilaahay markasta ugu asturo waxaan rajaynayaa markasta inaan dadaal badan dhinaca muujin doono dhalinyarada xaafada inaan soo xiri doono maanta cidna xino qaban mayso inoo maanta qabsan muujiye maanta codkeena iyo waxaan maanta dhinaca aan barta maanta ka hadlina waxay noqonayaan horta waxa de maanta inaan faa maanta gobol baa la qabtay gudmood hal qabtay maanta waxaan ku leenahay ilaati ma jirto maanta xafad Daami wax ka magac ma jiro laakiin maanta dhalinyartii waxa u
dhalinyarta maanta waxay u jeesadeen qaar maanta dunida u jeeday noqdeen maanta waxaan jecel lahayn inaan wixii naga gacmo jir barta xuquuqda qabsano ugu dambeyn waxa halkaas ka hadlay taliye ku xigeenka ciidamada booliska ee degmada Gacanlibaax iyo sidoo kale Sultan Abu Sufyaan oo ka mid ah baxda dhaqanka ee xaafada Daami waxaana dhalinyarada xaafadaasi kula dardaarmeen in ciidamada amaanka kala shaqeeyaan la dagaalanka mukhaadaraadka iyo sidoo kale sidii amaanka loo sugi lahaa xaafadu waa lagula soo dhuuntaa daraagiska lagula soo dhuuntaa dadka daraagiskeeda kula soo dhuuntaa waxay sharaftiina ayuunbay wax yeerayaan waxaan doonaynaa inaan meel kasta u galo daraagiska sida ay makaba noogala shaqeeyaan aan noogala shaqeeyaan oo sheegtaan si uu uga dabar go xaafada maanta madashanaynu fadhinaa waa xaafada ay soo qaban qaabiyeen ay nagu soo marti qaadeen dhalinyaradu xaafada Daami oo runtii waxa weeyaan aan ciwaankeeda ka arkayo calamasaarka hoggaanka xaafada Daami runtii dhalinyarada la soo xulay ee meesha sawiradooda iiga muuqdaan waxaan odhan karaa waa dhalinyaro aada u dadaal badan firfircoon dhinac kale marka la eego waa hogaamiyaashooda xagga sportiska iyo xagga dhaqanka iyo xagga runtii tababarka iyo macalinimadoodaba waa dhalinyaro runtii suba haystay sidii ay u horumarin lahaayeen xaafadooda isuba haystay in waxa weeyaan waxyaabahayna ragaadiyey ee aadka le nagu xanto ee innagu aynan ku safaysnayn laakiin gabaadka inaga dhigta inay naga qabtaan sida khamriga xashiishada iyo daraagiska guud ahaanba waxaan ogahay dhalinyarada xaafada Daami waxa ka caba ama ka isticmaala inay fara ku tiris yihiin oo aad u yar yihiin Ibrahim Jogarsi BTV Hargeysa